وهاد مغلسة بطلان بالا بربورينيا والبطلان والي حيلة تنجبتي مانا بربورايسو إيه لغا يالا يابدو عنيا بربورينيا ما أنت ماشي أجوكتان أفر إلا باعتان سانو أياد كسو قارتين لكن وحاسو تقالا أفر إلا باعتان مال موت كير إنا كدو ميسان وحي أفر إلا باعتان كسانا لسود نسي ما أخر رقوني سوى تاكرتو خاتون رقوني سوى تاكرتو لد معنى بدن دولة معنى أولى تاريخ فك ومحاكرة دون دماله يدقن حربا إنا شاكو رالي كما إهن دكاس إن النظام كقدمه إيه إنا إزدلان إنت برالي كما إهن هذا عاتو والد ما أخر رقوني سوى تاكرتو خاتون رقوني سوى تاكرتو بتكوتا مامون دكاس وحالك أمام أربانا إنا يميدوبان مامول ولا سميستان أي ودليه ما هقوله قوله كبير السماء ما هقوله قوله برديقة واحد ودليهم أو ولا قرتين أو إسلوب كله هنا سامي بل بل ما أربعة واحد لوب هاي هاي المابك سو مال الآن إنه كو قرن هاي بس بيوت كأنه كان هاي إنه بيعصب بدله أو سو مال الآن هاي واحد لوب هاي هاي جد كان لدجة ما ها ما ها سعيد هرتي محمود هرتي ما وما تبلا بيتكته ومد بدن او سوماليات بين الى تكتك تيغانا الى تكتك ان لو دن ياي الى نقطو دين على بوز لان كاتاهي دين على كاتاهي سول يا سلاغ يا بوهو اما اس اس سي واحد دوتو بخي باخر يا خاتوه ما قاعد دوتو حقا واحد اللي سيو يقول ياي او لو دن ياي ان وحي باهنت لو ديغو سيسكا لو ديغو وحن وحن مقلا ساهد يا جير مريان وحن مقلا وحن مودي markii qaatuu al-aasaasi irag badan oo siyaasiin ah oo tolkay ay rabeen inay maamul noqoto laakiin markii maamul halka tiimi oo shir zugu tiimi oo siyaasiintoodii halka sugi maanta wax ka soo baxeen wax kala soo baxay miidiya wax kala ku jira dad badan oo oranayay labada hal isku daro buudlan dhanka ka noqoto dhan gadanka ka noqoto sool iyo salaanka ka noqoto oo si kale wax la soo baxay waxaad maqlasa buudlan baa la burburinaya والبطلان والحي لا تنجبتي ما أنا بربورة يسو إذن كي يرمين إلي بربورتو إذن كي يلي يبدو أن يبدو وحل أبا هان هاي وح بطلان يوثير خاتمة يا ماخر إسلا ليه وح سينا ماخر وع يا خاتمة سينا بطلان وع لأنه لو والو ذاتك وعيان درو حوليه وحبا مردانو مركا أرين كاسحي نهو أبا هان تاينا دبسو والله بانو ودد بلا آدنا نوايا كان مودنا يقدو مي حلوان هذا شرفت له السلام الله عليكم بما تدي دعادي مركو دعاك التحسينينا لبدي بشي أغسط مالينكي جمعاء كدعادي حيبت الليدو كنتي دعادة ساو دعادينا قولها سبعي امان وحاربنا مركو بات إنان ددكي إهل الذي يكدد تين إنو إلهي سبحانه وتعالى سامر كو إرزاقو كوي قرد وعمينا سيدك دقا إلهي وبوكسي إنتا كدب وحويان كنتي ويان درو سيدي حوليه مركو وير كو دحو نافو كريبتو نافكي اي كيرا فوغادان او داقسنت اسكا ودناي ان مركو دب دعبا وحي يركد كدب هادانو حالات عادي اسكا اهاتو وحبانا عيسان دعين لحسابتان يو وحكا دهيد يو رنتي عقاب بيسان كرتبين ويان درو حوليه وحبا مردانو مركا ارنكا سوحينا وغبا هانتا ينا دبسو غلابانو oo dad bilaa aadan aan way kaano inta kadib mudane gudoomiye xilwanaada sharafta leh waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mooshin ku saabsan ku darid qodobo muhiim ah xeerka shaqada Soomaaliya mudane gudoomiye xilwanaada sharafta leh oo horey naga gudoomay salaan qiimo badan mudane gudoomiye mudanyaal iyo marwooyin si waafaqsan qodobada 89aad iyo 90aad ee xirsaad golaha shacabka qodobadaas oo sharaxaya soo jeedinta gabagabada heerka warbixinta heer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta intaas sharciyeed oo dhamaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaray waxaan halkan in kugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin heerka shaqada Soomaaliya mudane gudoomiye mudayaal iyo marwooyin kadib markaan akhrinay markaan akhriyay guudmar aan ku sameeyney xeerka shaqada Soomaaliya isla markaana aan la akhriyay sharciyada dhigiisa ah ee wadamada badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen qobaro
dhanka sharciiga ah waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala fiir gaar ah waxaan isbarbardhig ku sameynay xeerarka shaqada wadamo badan oo dunida inteeda kale ah si gaar ah wadamada gobolka sidaa daraaddeed qabyo qoraalka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa nooga soo baxay in ay muhiim tahay in tala soo jeedinadan lala ansixiyo dalalka dariska nala ah sida Kenya, Tanzania, Uganda iyo wadamo badan oo aan weli gaarin isku filnaansho dhaqaale sharciyadooda shaqada waxay waajibinayaan in shaqaalaha u shaqeeya goobaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dawliga ahayn inay xaq u leeyihiin kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha ay degan yihiin xuquuqda howlgabka fasaxa waxbarasho gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada kab dhaqaale waxbarasho shaqaalaha iyo caruurtooda abaalmarino qofkii shirkad gaar loo leeyahay ama hay'ad u shaqeeya muddo gaaraysa 10 sano fasaxyada isku soo beegma iyo xuquuqo badan oo kale haddaba maadaama aysan ku xusnayn qodobo qeexaya xuquuqdaas aan kor ku soo xusnay waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran lagu daro xeerka shaqada Soomaaliya kow kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha iyo ay degan yihiin shaqaalaha loo shaqeeye kasta waa in uu u diyaariyaa shaqaalaha u shaqeeya hooy ay degaan oo u dhow goobta shaqada ama waa in uu ugu daraa mushaarkiisa qadar lacageed oo ku filan kirada si uu shaqaaluhu awood ugu yeesho inuu dego meel u dhow goobta shaqada labo xuquuqda howlgabka qof kasta oo u shaqeeya goob gaar loo leeyahay shirkad ama hay'ad aan dawli ahayn waa in laga jaraa 500% mushaarkiisa loo shaqeeyuhuna ku daraa 400% taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab siyaasadda howlgabka iyo leelatirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo lagu meelmariyey go'aankii golaha wasiirada 11 May 2023 laguna soo saaray xeer ra-iisul wasaare 428 wuxuu siinayaa shaqaalaha dowladda xaqa howlgabka tusaale ahaan siyaasadda qaran ee howlgabka iyo leelatirka shaqaalaha rayidka waxay waajibinaysaa in qof kasta oo shaqaale rayid ah shaqaale dowladeed ah laga jaro 500% mushaarkiisa dowladuna ku darto 400% taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab sidaasi la mid ah ayay xaq ugu leeyihiin shaqaalaha aan dawliga ahayn qodobka saddexaad waa tusaale taas yacni siyaasadda qaran ee dowladdeenna ayaa waxay faraysaa inay xaq u leeyihiin shaqaalaha rayidka ah xaq howlgab siday ku imaanayaan iyo sida looga jarayana siyaasadda ay ku cadda sidaasoo kale ayay xaq u leeyihiin iyaguna shaqaalaha kale ee aan shaqaalaha dawliga ahayn maysna ku jirin sharcigeenni hadda aan akhrinta saddexaad maanta u fadhino horyaalla qodobka saddexaad fasaxyada waxbarashada qof kasta oo shaqaale ah ku jira dugsi waxbarasho daraasad jaamacadeed ama waxbarasho nuucii iyo heerka ay doontaba ha yeelatee wuxuu xaq u leeyahay 2 isbuuc oo uu ku xaadiro imtixaanka jaamacadda ama dugsiga qodobka afaraad gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada loo shaqeeye kasta waxaa waajib ku ah in uu shaqaalaha u fududeeyo imaatinka shaqada iyo rawixidda haddii uusan gaadiid u heli karinna waa in uu ugu daraa mushaarkiisa kab dhaqaale oo loogu talagalay imaatinka shaqada iyo rawixidda 5 kab dhaqaale waxbarasho shaqaalaha gaarka ah waxay xaq u leeyihiin loo shaqeeyaha in uu siiyo kab dhaqaale oo ay ku bixiyaan kharashka waxbarashada caruurtooda jirta da'da 5 ilaa 18 sano sidoo kalena shaqaalaha waa in ay helaan mid la mid a abaalmarino si loo dhiirigeliyo kobcinta wax soo saarka shaqaalaha qof kasta oo u shaqeeya shirkad goob gaar loo leeyahay ama hay'ad aan dawli ahayn muddo gaaraysa 10 sano waa in la guddoonsiiyaa abaalmarin u dhiganta
مدد iyo dadaalka uu bixiyay todobo fasaxyada isku soo beegma hadii ay dhacdo maalin fasax horay u ahayd sida jimca ciid maalinta mawlidka bilowga sanadka cusub ee hijriga iyo maalmaha xurriyadda ay ku beegmaan fasaxii sanadlaha ahaa ee uu qofka xaqda u lahaa asigoo ku jira waxaa qofka shaqaalaha ah u furan in uu ku darsado maalmahaas fasaxii uu ku jiray in uu diiwaan gashado markuu doono uu qaato dib ka qaato iyo in uu lacagaysto hadday ku heshiiyaan loo shaqeeyaha ta oo qodobka toddobaada haddii ay isku beegmaan maalmaha fasaxa qaran jimcaha iyo ciidda tusaale maalin jimca ah ama ciid ah ayaa ku soo beegantay maalinta xurriyadda dalka waa in loo raraa maalinta xigta ugu dambayn waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada nala qaadan doonaan soo jeedinada guddiga ku shaqada leena xil gaara oo iska saari doona ku soo daridda qodobadan magacyada xildhibaanada soo jeediyey yuusuf xuseen axmed gamaadiid xasan cabdinuur cabdisamed macalin maxamuud axmed cabdi kooshin cali mahdi maxamed qalato cabdirasaaq cabdullaahi macalim ciid faayise maxamed jeyte shamso maxamed cilmi maxamed ibraahim macalimow saadiq cabdullaahi cabdi xildhibaan daahir amiin jeysow xirsi aadan rooble maxamed xasan maxamed xildhibaan cali maxamed sheekh cali bagadi xildhibaan cabdiraxmaan isaaq maxamed aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaa jeclaan lahay inuu sekengareeyo xildhibaan qalato